waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ururka cadaaladda iyo sinaanta ee Soomaaliland ugu horreeyna waxa halkaas uu ka hadlay afhayeenka ururka Boqornaahi waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkii ay sii kordhiyeen maamulka jeegaanta ee Soomaaliland sabab baa la leeyahay shacabka leefaysa wixii hore ee laga cabanayay ayaa wali jeegaantii sii wada waliba maatadii iyo caruurtii baa rasaas lala dhacaya lala doonanaya arrin xalay ceerigaabo ka dhacday oo aad u fool xun oo ciyaalkii hurdadii laga kiciyay oo dadkii waaweynaa sariirii ka dhaceen ayuu Muuse iyo groupkiisu sameeyeen waxaan saleeyahay haddaad Muuse isleedahay Hargeysa ku leedaysaa ceerigaabo khalkhal gali oo ceerigaabo dagaal gali waxaan kuu sheegayaa inaanu Hargeysana kula joogno ciidanka iyaguna kula joogaan waxa isagu hadalka qaatay taliyaha ururka cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliland Saciid Cawil Jaamac Caare oo isagu ka dhamaan baheegan galiyay ciidamadiisa weerar uu ku qaaday degmada Darar Weyne waxa kale oo uu baaq nabadeed u diray labada beeleed ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool wuxuuna hadalka ku soo dhaweeyay ku xigeenadiisa dhamaantoodna waxa ay sheegeen in la isku arki doono ayaan dhow gudaha Soomaaliland ciidamada mujaahidiinta meel walba joogay lixda gobol ku sugan heegan baa la gelaya buuxa waa amarka dambaysa saraakiisha gudaha ku jirta ee taageersan mujaahidiinta diidaya dulmiga Muuse iyo groupkiisu wadaan heegan buuxa la galay ciidanku waa amarka dambaysa waa la isarki doonaa ama WhatsApp warqad u soo dhiib ama mid liitay u soo dhiib waa la isarki doonaa gudaha la isku arki doonaa haddii la yiraahdo aan dhiman insha Allah bidnillaahi kariim waana gudahana waa ka bilaabi doonaa haddii la yiraahdo kama noqon doono 180 kilomitir baan gudaha idin ku soo galay waxba tiro weyday waa leedin karbaashaya haddii la yiraahdo degmada Darar Weyne deegaankayga weey awalba maan weeran ciidamada deegaanna waan ku ogaa daalin baa soo galay nin daalina ceergaaba ka yimi taliye qaybeed lagu sheegay rag badan ku laayay wadanka isagaan beegsanay isaga ayaan weerarka ku beegsanayay weerar habeenimo ahaa goobtu ku tiraa way cayinay waan kala garanayay awgalkaasi wuxuu dhacay mid habeenimo ahaa mid dhalaareedna way isku arki doonaa haddii la yiraahdo qolyahan leh qabaa'il baa la isdilaya iyo waxbaa la isdilaya waa tabahooda jecelif weyn ka dhacday iyaga waday tahawd ka tirtana iyaga waday aniga 3 sanadood dhex fadhiyay 3 sanadood baa waxaan ku qariye guucad laba ciidan baad isku hubaysay mushaharkaad siisay ka jaa muslimka sida dhibaatada ka dah qolo dhulbaantay isdilaysan waxaan leeyahay war isfahma ilaahayna ka baqa ashahaata wadhigiina daadanaya joojiyo oo dadka isku kiindiraya annaga oge ha maqlina ina kaahin iyo musabixi waxay sameynayaan ha maqlina annaga og inay sii fadhiyaan bay doonayaan inay mashaariic furaan bay doonayaan qolada abtiyadayna waxaan leeyahay idinku socono abtiyaday waxaan leeyahay idinku socono wallahi idinku socono hadda ilaahay garanaysan oo billaahi idinku socono oo tallaahi idinku socono oo dooni mayno in qof bini aadami wax gaaraan laakiin zaalimiinta isku diraya beelaha aan horumarka ogolayn dadka doonayn inay cadaalad sameeyaan waa la dagaalamayna wallahi waa la dagaalamayna idinka sayid dooni mayno halkan waxaan kala hadlayaa anigu inaan kanabtiga u ahay barasaabka gobolka Sanaag waxaan leeyahay abti keena carari doonaba abti la arkay argaawoon isugu imanaynaa warkaagii aad baan u dhuuxay habeen hore aad baan u dhageystay yaan abti lagaa waayeen arrinkaa way isugu imanaynaa adiga iyo kuwan kale dabadhilifka dabada ku wadatid abtoon isugu iman doonaa argaabo bal keena carara inaga maaha waxaan kaloo leeyahay qoladaanu maadeertanahay waar idinkuma soo socono annagu idinka ilaahay ka baqa dad maadeera baanu nahay yaan la isku keen dirin annagu taaridkaygu waa meel cid baanu saynaa ismahayno annagu shacab muusiyo ina kaahin weli isuma haysan maanta waa madaxa dalka si ay ku yimaadeen baa Allah ummaduna way ogtahay bas waxaan leeyahay ummadan aad isku dhiibisaan xabadda ee walaalaha dirisa ah ee istiraya haddaad joojiso weydaan anu waan haynaa Britol iyo Brigham baan waan haynaa Xiidin Hiirad Kaatun telefishinka SBS magaalada Qardho